الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوود يالميل كاستو دنيا كتشوكتان هل كان يوا تلفزيون كعالمي كل سنة في حرونتي سمعال هذا هرجيسة وبرنامج كارو أنكو يجي دهنو حير كجناع سجا بانك سوماليلان أو إن مدأبة سوماليلان مرف رمضان كدليي برنامج كمان توه حينوغو مرتيا أقول هان ورسمي محمود أحمد أو أه أجاسمها علم بارس تيجي هذا قبل شذا هي جامعة هذا هرجيسة وأنا سؤال في رمضان كوي دين دهنو حير كجناع سجا بانك عالمي كأه oo muddo farabadan dood farabadan ka dhaliyay wadanka een warsame kusoo dhaw barnaamijka een su'aashka kowaad ee ku diinay warsame wax weeyaan waxay imka aad iyo aad inoogu soo noqnoqonaya xeerka bangiyada caalamiga kuwa ganacsiga ribada een muraabaxada een barnaamijka aan inta la keenay golaha wakiilada een xeerkii lagu soo celiyay mar labaad xeerkii ganacsiga baanka oo dood farabadan xildhibaanad ka dhaliyay oo ajendaha lagu soo daray oo ajendihiina sidaa lagu ansixiyay taas markaa waxay keentay in culimadii ka hadasho dad farabadan gudiyay dibadba laga qeyliyo qaarkood soo dhaweeyaan dood farabadan markaa ka aqoonyahan ahaan maadaama warsame uu yahay nin ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha wax farabadanna ganacsiga baananka caalamiga iyo islaamiga wax badan ka daraasiyay ayaan barnaamijkeena ugu martay kusoo dhawow su'aashka wada warsame waxaan ku weydiinaynaa waa maxay ribadu ribadu waa maxay sideedaba bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka laga hadlayo shuruucda ay umadu ku dhaqmaan badankoodu inta u badan waxay ka soo faracamaan diimaha markaynu ka hadlayno diimaha samaawiga ah sida islaamka iyo christianityga iyo judaismka intooduba waxay isku raacsan yihiin ribada horta marka hore inay tahay shay xaaraana laakiin ribada markaynu macnayno ereyga riba waxa weeyaan lagu macnayn karaa dheeraad macnaheedu waxa weeyaan haddii aad qof lacag siisid lacagtaas wax kasta oo uu dheeraad soo raaciyo xitaa haddii aanan lacag ahayn hadday tahay wax kale oo uu kuu qabto maadaama qofka lacag ku leedahay riba ayay noqonaysaa ribadana qarnigii sideedaad ilaa kii sagaalaad hijriyada ayaa laba manuucay qur-aankana 12 aayadood oo weliba u badan rasuulka calayhi salaam intii uula geeriyoon xilligii uu geeriyoon doona ugu dambeysay soo degay oo aada si cad uga hadlaya ayaa jira ha ribadu markaa waxay leedahay laba nooc bay ribadu leedahay mid waxa weeyaan ribo ku saabsan lacagta iyo amaahda midna waxa weeyaan ribo ku saabsan kala iibsiga marka wax la kala iibsanayo ganacsiga ribada iibka ku saabsan amaahda waxaa loo yaqaanaa ribada qur-aanka ribada kale ee ganacsigana waxaa loo yaqaanaa ribada sunnah soo ribada qur-aanku waxa weeyaan lacag ma kala kala amahanayo tan kale lafsiga ayaa laba usii kala baxda ee marka wax la isweydaarsanayo mid ku saabsan waqtiga shayga wax la isweydaarsanayo goormaad ii keenaysaa shaygii iyo mid ku saabsan shayyada la yidhaahdo ribaawiga ah isku nooc ah laakiin quality-goodu kala duwan yahay marka ribadu waa saas tan aynu ka hadlayno laakiin imika bangiyada la xidhiidha ma aha ribada alaabaha laakiin waxa weeyaan ribada waxaanu ka hadlaynaa lacagtan ka hadlaynaa warsan aad badmaadsan tahay maxay diinteenu u mamnuucday ribada culimada ku takhasustay cilmiga islaamka ku saabsan bangiyada waxay sheegeen afar arrimood oo ay ku tilmaameen inay yihiin afarta arrimood ee keentay in shareecadu ama diintu ay mamnuucdo ribada midda koowaad waxa weeyaan ribadu marka koowaad waa cadaalad darro waxay cadaalad darro ku tahay qofka lacagta amaahanaya oo waxay noqonaysaa qofna lacagta intuu amaahdo uu didido uu shaqeeyo oo uu riski qaato ka kalena inuu gurigiisa iska fadhiyo uu hadhowna la qaybsado wixii uu shaqeeyey ha taas waxa weeyaan ta koowaad cadaalad darro ay ku tahay qofka shaqeynaya qofka wax soo saaraya ta kale waxa weeyaan ka faa'iideysi qofka le maxaan ku tilmaamay waxaan ku tilmaami karnaa qofka ay duruufi haysato qofka hadii jeer wax amaahda waa qofka duruuf ay hayso qofku markuu duruufaysan yahayna waa laga faa'iideysan karaa duruuftiisa taasina waxa weeyaan mid labaad oo waayo lacagtu waxa weeyaan shay ay dadka hantiilayaashu ay aada u haystaan dadka danyartiina ayna haysan weeyaan
marka waxa noqonaysa hadii rabo la isticmaalo qofkii lacagta haysiin lacagtiis way sii badanaysa soo gurigiisa iska jeefa kii kalena hadii wuxuu taa khasaare wax laga yaabo lacagtii laga rabo inuu soo celiyo isku doonaalasho ay sameeyneysa mid kale waxa weeyaan ribadu waxa ay ka duwan tahay dhadhanka deynka ee islaamka ay ka duwan tahay horta sideedaba xagga shariicada shariicadu dadka kuma dhiirigeliso inuu qofku amaah qaato amaahdu waxa ku wareegsatay qofku markuu baahi adag u qabo inuu amaah qaato mid kalena amaahdu waxa loogu talagalay qof bilaaadmiyo oo walaalka inaad ku caawisid caawimo ay ku wareegsatay amaahdu muddana kaga sugtid taasa iyadna waxay keenaysaa dhadhanka ribada ah ee shariicada waxa jira dhadhanka amaahda ee shariicadu ina tustay ay ka duwan tahay ta kale waxa weeyaan ribadu waxay keentaa jahawareer reer galbeedka tii ugu dambeysay waxayd 2008 jahawareerkii ka dhacay caalamka dhaqaalaha jahawareerkaas wuxuu ka yimid dadku inay lacag ka sameeyaan amaahdana sideedaba dhammaanteed la iskama bixin karo oo waxa laga yaabaa amaah baad qaadanaysaa tii hore aad bixinaysaa tu kala sii qaadanaysaa saasay u socotaa laakiin amaahda marnaba lama wada bixin karo tusaale haddii aan ku siiyo sanad bisha markay ahayd 6 October 2009 ama 2009 waxaa jira shan boqol oo kambaniyo waaweyn ayaa jira oo waxa loo yaqaano S&P 500 maalin quraata maalinta aan ku sheegayo ayaa stock market-ka qiimahoodu wuxuu hoos u dhacay 200% waa maalin quraata saacada gudood taas waxa weeyaan lacagtaas way baabaday sidii quraanka Ilaahay ku sheegay ee ribadu inay dunto ayaa jirta oo taa xitaa waxa qiraya dadka reer galbeedka ee ku takhasusay dhaqaalaha waxaan loo yaqaanaa business cycle-ka wax la yiraahdo wax kale ma aha waxa weeye ribadu markasta oo ay korodho markada way baabaadaa haddana way korodho haddana way baabaadaa afarta arrimood ayaa waxay keenayaan in ay ribadu ku tahay bulshada dhibaato warsan aad baad mahadsan tahay ma jiraa wadamo waqtigan xaadirka in dunida ku noolahay aan lagaba isticmaalin wax bangiyo ku shaqeeya ribada horta waxa marka hore ay tahay inaan fahno dadka badankoodu markay ribada laga hadlayo waxay u haystaan ribadu inay tahay uun lacagtan dulsaarka laakiin ribadu intaa way ka ballaaran tahay ribadu waa hab ama waa system dhan oo ah habkii maaliyadeed ee wadanka habkii bangiga dhexe sarifkii lacagaha marka arkood galeysaa waxa weeyaan waa hab weeyaan marka waa inaan u fahno horta marka waa hab way jiraan wadamo isku dayay waa jira tusaale ahaan waxaa jira wadanka Suudaan iyo wadanka Pakistan ayaa sagaashameeyihii isku dayay inay mar quraata systemka ribada ka guuraan oo systemka islaamiga u wareegaan laakiin taasi ma shaqeyn arrimo badan awgood ay u shaqeyn weyday marka wadax weeyaan ribada markaad lugta la gashid way adag tahay saad ugala soo baxda lugta oo meesha waxaa imanaya kontrata imanaya heshiisiya imanaya heshiisiyadii waxay noqonayaan qaarkood 25 sano marka 25 sano la galo hadhow toole dib loogama soo noqon karo lama sugi karo kontraatka intuu dhamaanayo ta kale waxa weeyaan wadamadaasi markii ay aasaasayeen bangiyada islaamka ama habka dhan islaam ay bedelayeen bangiyadooda waxay ku saleysnayd laablakac siyaasadeed oo waxay ugu talagaleen in ay ku soo jiitaan bulshooyinkooda taasina markay iska dhamaato waxa noqotay wixii wax markii hore aan daraasad lagu sameyn ee laakiin loo qaato hab siyaasadeed oo cod laga helayo shacabka ta kale waxay ahayd ummada islaamka marka la eego iyaga laftigooda waxa ka jira dhibaatooyin bulsho badan baa jira sida waxa jira in dadku waxba horta marka koowaad cilmiga uu yar yahay ay cayid dadku yihiin ta kalena waxaa jira in uu jiro dadku inay bixiyaan lacaga qarsoodiya ama corruption badan inuu jiro taasina waxay ka hor imanaysaa habkii islaamka ahaa ta kale ee wadamada ku kalifeynay dib uga soo noqdaan habkaas waxa weeyaan
IMF iyo World Bank iyo wadamada reer galbeedku ma ogola wadamada dhaqaalahoodu marka uu hoos u dhacana cida amaah laga doonta waxa weeyaan IMF iyo World Bank iyaga oo ku approve kareen mooje cid kalena amaah ka meel kartid iyaga laftigooda waxay ku saareen een pressure badan ama culays bay ku saareen tawada misrax weeyaan waxa meesha ka maqnaa kaabayaashi loogu talagalay inay sameeyaan cilmi habkan dhaqaalaha islaamka oo ay ka mid tahay shariicada dadku inay garanayaan in bangiyada si fiican loo fahansanayo arrimahaas oo dhan jirta laakiin maanta ma jiro wadan la tilmaami karo caalamka oo leeyahay riba lagu ma isticmaalo in warsame Soomaaliland ma kama daama hadba xaalada ay ku sugan tahay oo laba dhinacba ay doodi ka taaganto qolna ay doonayaan inuu nidaamkaas shaqeeyo qolna ay ka soo horjeedo Soomaaliland maxay ku waayi kartaa ama maxaa caqabaday hor yaala hadii ay qaadato nidaamka bangiyada islaamiga ku shaqeeya oo totally laga mamnuuco wadanka nidaamka kale ribada ku shaqeeya waa su'aal wanaagsan horta dhibaatooyin badan ayaa Soomaaliland hor yaala oo ay ugu horeeyso aqoonsi la'aanta aqoonsi la'aanta waxay sababaysaa in bangiyada Soomaaliland ayna si wanaagsan ula xiriiri karin bangiyada kale ee caalamka aan ta kale waxa weeyaan Soomaaliland haday tiraahdo habka islaamka ee shariicada ku dhisan ayaan u qaadanayna waxa meesha soo galaya cid ugu horeysay ma jirto marka waxay laga rabaa inaad adigu wixii garanayso cid aad ka barataa ma jirto adiga ugu horeynaya ta kale waxa weeyaan cilmigi uu yar yahay cilmigi baa yar ee ku saabsanaa bangiyada iyo shariicada weli waa fiqh macaamalaadka wax la yiraahdo waxa jira dawladda Soomaaliya dawladda ciifa oo u daciifa umadeedu ay daciifisay marka laga eego qabaailka marka laga eego suldaanada marka laga eego systemkaas waxay systemkaas oo dhan u sameeyay inay daciifto dawladdu marka caqabadaas hor yaala laakiin waxay leedahay Soomaaliya oo kale fursado badan ba hor yaala fursada ugu horeysa wax weeyaan weli wadankani ma aha wadan dhex galay ribadii soo ribadii hadda dhex gashayse looga soo baxay laakiin taanad gelin waan waan baad leedahay waxba la qaban kara tagla xoyan dadkan reer Soomaaliland marka wadanada kale islaamka loo eego waa dad wacyigooda diineed uu dhisan yahay sababtaas aad u arkaysaa ayuu dadku diidaya iyadoo masaajidada laga hadlayo wadana kale oo muslimiina ama Soomaaliye wajarkeena si yar fudud ay ribadu ay uga shaqeysaa aan fursada kale Soomaaliland haysta wax weeyaan habkan islaamka oo loo yaqaan hab ka duwan habka kale caalamka ee hadii jeer crisis ku soo noqnoqdo waxay noqon kartaa Soomaaliland wadanka ugu horeeya caalamka ee soo jiita maalgashiga dadka doonaya inay lacagtoodu gasho meel xalaal ah aan hadii aan ustaas u fahanay oo aad saw sharaxday warsamow hadii nidaamka ay Soomaaliland qaadato nidaamka ribada ganacsiga bangiyada ku shaqeeya nidaamka ganacsiga ee bangiyada caalamiga ribada ku shaqeeya maxay fursado ka helaysaa maxay faa'iido ka helaysaa waxa jira dad badan oo imiga ku dooda bangiyada caalamka ay noo imanaya fursado badan baa la helaya fursado shaqo la helaya caalamkii baan u furmayna doodaha yaala wadanka ama baarlamaanka marka la doodayo aad maqleysaa mararka qaar kood waa doodahaas laakiin aan waxaan u arkaa doodahaas inay yihiin qaar inay wax ka jirin marka koowaad waxaan hubaa in faa'iido badan ayna Soomaaliland ugu jirin marka koowaad bangiyada islaamka imika ka soo qaad bangiga ugu horeeyay islaam ee la furo oo loo yaqaan bangiga Dubai al-Islami bangiga soo kale ee Imaaraadka Carabta ku yaala dawa bangi weyn oo caalamka oo dhan ka shaqeeya oo dad LC-ya ku isticmaalaan caalamka oo dhan cid oran karta ma jirto bangiga Islaamku caalamka kale uu ka xidhin waxa bangiyadeena ka xidhi kara caalamka kale waxa weeyaan aqoonsi la'aan ma aha maadaama bangiga yahay bangi Islaama marka ayagu nidaamkooda Islaamiga ku shaqeynaya dad leedahay muamalada sameyn karaan caalamka oo dhan bay bangiyada Islaamku ku yaalaan bangiyadaasna caalamka kale oo dhan bay la sameeyaan macaamilada taas marka wax lagu doodi karo ma waa dood aad u jaban ta kale waxa weeyaan hadii la furo bangiyadan ribada ku shaqeeya waxa jira
had iyo jeer bangiga ribada ku shaqeeya iyo bangiga kale ee aan ribada ku shaqeyn ee nidaamka islaamiga isticmaala meel ma wada joogi karaan wadamada waxa ka baran karta imka malaysia oo kale imaaraadka oo kale bahrain oo kale indonesia oo kale wadanada muslimka ama wada muslim ama muslimku ay u badan yihiin ee isticmaala hadii aad tagtidood eegtid statistics-ka bangiyada iyo say u shaqeeyaan iyo balance sheet-kooda waxaad arkaysaa in bangiga islaamka iyo kale wax badan ayna u kala duwanay sababta keenaysa wax weeyaan bangiga islaamka marka ka soo qad bangiga islaamku muraabax qof wax kaga yibiyo maanta si sheegaya inta uu lacagtaas noqon doonto karibadu laakiin ma sheegayo kolba inta noqon doonto lama garanayo dulsaar ma soconayo ta kale markaan bangiga lacag dhigto bangigan ribada ku shaqeeya waxay go'aanayaan 117 baad helaysaa ayo kale laakiin bangiga islaamku ima sheegi karo waxa uu oran kara wixii la faa'iidada helaysa marka waxa noqonaysa in dadkiina maadaama aqeedadii islaamku ay yar tahay waxa la oranaya kan uu tagaya isagoo islaamku kan kale tagaya marka meesha ay ku soo haraya waxa ku soo haraya qofkii ilaahay ka cabsanayay ee ribada iska ilaalinayay waxa noqonaysa inay ku dhacdo financial exclusion ama ay ku dhacdo in uu dib u haro oo isticmaal waayo bangiyada kii rabada isticmaalayna oo ku horeeyo waxaan ogaan sawirka wadanka ina laba loo kala baxo kuwi rabada isticmaalayna ay hore u maraan oo rabada isticmaalaan oo lacagti sameeyo meel ay la gaadhaba kuwi kalena in ay dhaqaalahoodii hoos u dhaco ay keenaysa warsamada todobaadkii hore markii la hor keenay mar laba mar kale xeerka bangiyada ganacsiga caalamiga golaha wakiilada buuq ku dhashay dad fara badan ba ya reactions ama falcelinno fara badan ka sameeyay culimo badan ba qeyliday xildhibaanada qaar ku taageersan xeerka bangiyada caalamiga waxay ku doodayaan in bangiyada islaamiga ee wadanka shaqeeya laftoodu ay nidaam khaldan ku shaqeeyaan marka dad fara badan aad bay ugu dawaqeenoo ay u fahmi waayeen marka khaladaadka laga aaminsan yahay nidaamka ay ku shaqeeyaan bangiyada islaamiga ee wadanka shaqeeya sida dahabshiil iyo islaama bank iyo waa maxay khaladaadka laga fahmsi waxa horta jira dadku marka ayna shay cilmi u lahayn ay isku dayaan laakiin ay ka hadlaan wax laga yaabo wax badan inay ishe ka ridaan waxa marka aan arkaa ama baraha bulshada aan ku arkaa ama dhalinyarta oo hadal haysa aan ku arkaa waxa weeyaan inay leeyihiin bangiyada Soomaaliland ka jira waxay ummada ku hayaan dhibaato maalgashiga kama qaadan karto maalgashigoodu lacag badan bay saaraan marka aynu furno confessionalka horta doodaas waa dood khaldan ina tiraadid shakhsi ba si khalada wax u wada ee xaraanta aynu banayno waa arin aad u khaldan ta kale waxa jirta inay dad badan culimada ay duraan oo culimadu wax ka sheegan haddii taariikh dib u raacidna markaad aragtid dadku iyaga culimadu wax ka sheegaya waa marka ay dadku more secular ay sii noqonayaan ama diinta marka qofku ka durko ayuu bilaabaa inuu culimadu wax ka sheego marka horta waxaan lahaa hal iska ilaaliyo culimada inuu wax laga sheego culimaduna iyagana dhaqankooda ha wanaajiyaan intii bareenka bulshada soo jiidanaysa ha iska ilaaliyaan iyagana wixii bulshadu ay tuhun gelinayso labadaba marka aanu taladaasaan dadka especially dhalinyarta u badan iyo culimada boorto waxaan siin lahaa taladaas ta kale waxa weeyaan bangiyadu imiga nooc ay u shaqeeyaan horta bangiyada Soomaaliland saddex bangi baa imiga jira waxa habkay ku shaqeeyaan waxa weeyaan habka muraabaxada laakiin waxa jira kontrado kumanaan ka badan ayaa laga soo saari kara laga soo dheegi kara shariicada laguna isticmaalaa imiga caalamka waxaan isweydiin karaa iyaga muraabaxadan maxaa ku wareeyay maxay wax kale u isticmaal waayeen horta muraabaxadu way ka hawl yar tahay wayna ka dhowrsan tahay lacagtaada inayna aan si yaro fudud lagaaga qaadan baa dhici karta wadankana waxaa jira shuruucdii wadanku ma fiicna oo qofkii hadduu bangi lacag ka qaadanayo wax laga yaabaa haddii hanti meel laga dhigo hantidii hadhow lasku qabsadaa laga yaabaa uu bangiga hantidii mulkii kari waay hadhow tole laakiin bangiyada ma aha iyagana markaa inay yidhaahdaan shuruuc la'aan ba wadan ka jirta dhibaatadana ka jirta waanu adkaynayna ama waxaan isticmaalnaa muraabax muraabaxadu waxay leedahay muraabaxada la iskuma haysto
إني شريعة كوجرتو وح حلال عيتها. لكن مرابحة وحيلات هاي يد لفت جيدو كونديش نسبة لذا أما وحيلات هاي شروطه لذا. شروطها وحكم ذا مرابحة لوجمة تلي جلين وقت دير. وحلوجو تلاقي وقت يروح جابن. لكن بنجيه نيم كعيسو على جريو. تصارعان كل جري مرابحة لويبني. جري جنا وحويان قف كشخصي نلشي سنتو نوليه. لعج مر إسوادته أو بحيو لعجته أو بدن وين دتك بدن كده. كم حس مر؟ ما أنت قف كدو جري كنتم كنا دولار جري كيبسدو. عمل لحد كنا دولار جري كيبسدو. ويرتا نلشي سنو مر قرعة لحد كنا دولار وضبه. هذول هين قف هنتي بدن له. دتك ده وقت ده حكوا شراء. لعجته أو بدن نلشي هذا مر أي وضبه يعني وجري. جوري هنا فائدة كمان سوقي لسوق كل إحنا ولانا يا قفكي. مركا جوري جالس وكرمه كمرابحة لو جب هي وقت دير رايق قادته. إلى إذا ده سنة كوادا لبيه طبعا سنة كو حجوا أفر لواتن ككوس حجوا صدني اللح. هذا أفر سنة قاتل إلى أفر تنيس ديد بينه وانسا. أول إذا بشي ولا إذا ده هل بيرسنت سيج أشق أيام بنجي دينه. تاسو حكي نيسا جهورير. تذكر واحد أورانا يسا أبا. ده بنجي إسلام كا أيها كبدا. رونهان ده بنجي ده سومنا قار كامدا. أنا واحد وجد بي. report iyo research aan ka sameeyay habka guriyaha iyo dadku waxay ka qabaan miskaxdooda ama perceptionka dadka ay ugu biyeen laakiin uma leeyahay inay wax ka soo qaadeen ama ay eegeen ba habab kale badan baa jira guriyaha lagu finance kareen karo ganacsiga lagu finance kareen karo marka waxaan oran lahaa bangiyadu iyagu maadaama ay haysan cid la tartanta oo yar yihiin numberkoodu iyaga laftigooda is dhigtaan ma ta kale waxa la sameyn kara dawladdu hadda wax sameyn kartaa bangiga islaama oo waxa jira international ah imika bangi waxa jira KFH la yiraahdo Kuwait Finance House la yiraahdo oo wadana badan ku yaala bangigaas oo kale Soomaaliya laga fur kara soo ula tartamo bangiyada hadii jeer researchyada la sameeyo waxa ku tusayaan bangiyadu cilmi baaris la sameeyo waxa ku tusaysa bangiyada wadanka ee maxalliga ah markastoo ay ku soo biiraan kuwa kale oo dibada laga leeyahay wanaagoodi wax qabadkoodu kor buusay kaca waayo cilmi baa lagu soo kordhinayaa tartan baa lagu soo kordhinayaa taasina intaas ka baxla een warsame aad iyo aad baad mahadsan tahay ee su'aashu ugu dambeysay warsame ku weydiinaya wax weey een doodi meel adag bay ma kamaraysaa golaha wakiilada ayuu xeerka horyaala kal fadhiga golaha wakiilada ma horyaala muddo dheer oo ka dhowr 10 sano xeerka uu soo noqonayaa uu yaala een bangiyada islaamiga ku shaqeynaya wadanku kaambiin bay galayaan tartanbaynta ku jiraan oo iyagu iska caabin bay wadaan culimadiisu weyn bay uga hadlayaan sadexdii bay laga hadlayaa dadkii aad ba looga wici gelinaya dadkii qaar ba taageersan bangiyada kale ee caalamiga ah ee ganacsiga qaarna way ka soo horjeedaan wadankii waxaad moodaa inuu dood farbadan ka taagan tahay xaaladda hadaba aad kula ka aqoon yahay ahaan maadaama aad cilmiga dhaqaalaha iyo bangiyada ku takhasustay maxaad bulshada iyo dawladda kula talinaysaa dadka ama iyo golaha laftiisa maxaad kula talinaysaa ee halka maanta la taagay hore looga sii socon karaya ee yani looga gudbi karay caqabada maanta taagan okay aan arinta ku talin laha waxa weeyaan horta marka koowaad waxa wanaagsan qofka muslimki inuu u fikiro sida qof muslim ah oo raaqiidadiisa iyo diinta waxa ka xaraantinaysay uu ku bedelin cid baa iga cadeysiisay ama cid baa u shaqeyn weeyday sidii loogu talagalay in uu shaqeeyaan taas horta mid ka mid talabaad wax weeyaan dadka hadii jeer reg wadanada reg galbeedka ama wadanada aan islaamka ahayn wax ku soo barta maskaxdoodu way isbedeshaa oo dad badan oo imika reg galbeedka wax ku soo bartay ma fahmi karo bangiga islaamku soo shaqeeyo wuxuu u baahan yahay dib loo train gareeyo aan wax badan loogu sheego taasina waxa weeyaan horta marka arimaha noocaas la galayo in laga ilaaliyo dadka habka noocaas loo soo toobaray talabada waxa weeyaan bangiga Soomaaliland waxaad arkaysaa hadii jeer dawladdu cid ka shaqaleysaa ma aha dad bunuugta islaamka ku takhasusay dastuurka Soomaaliland wuxuu sheegayaa in aan riba la ogoleyn qofkii bangiga fadhiyeena takhasus uma haysto bangiyada islaamka taas waxa keenaysa isaga laftigiisu inuu jahawareersan yahay marka waxa la dawladda laftigeedu ha sameeyso hab
loo train gareeyo ama dib wax loogu baro dadka bangiga shaqeeya ama dad cusub oo cilmigan islaamka fahansan la keeno waxaan la Soomaaliland mid kale hab wada tashi halala sameeyo dadka khubarada ee caalamka jooga ee arimaha noocan ee bangiyada ku takhasusay aan taagu dambeysan sheegayna wax weeyaan qofka muslimki waxa weeyaan horta markii Ilaahay inuu aamino dad badan bayna ka dhaadici karin Ilaahay aamin oo dhiri gelinaya bangiyo adduunka bay naga xirmayaan saan soo sheegney bangiyadan confessionalka loo yaqaano ama bangiyada rabada ku shaqeeya uma maleynayo faa'iideen oo soo wada wadanka qofkii la faa'iide u soo wadaana bal hayna tus oo hayno sharxo oo hayna faansiyo ay ilaado waxaas ay noo soo garimsaa aan qolada baarlamaanka waxa la lahaa aan dad badan oo baarlamaanka mid ah marka la doodayo miiska garacaan aan ka kale ee fikirka wanaagsan ma ku hadlayo uma ogola waxaan oran lahaa adoon fahansanayn waxaan soo shaqeynayo adoo laga yaabo diinta laftigeeda inaan si fiican u fahansanayn ummadu wax ayna doonayn ama wax halaag gelin kara ummada aan wax ku qasbin waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa warsame maxamuud axmed oo ah agaasimaha cilmi baarista iyo adeegga bulshada ee jaamacadda hargeysa oo ah aqoonyahan dhalinyaro ah oo ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo bunugda caalamiga ah waxaanu ku soo bartay waliba dalalka islaamka gaar ahaan wadanka maleysiya ee warsame aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal intaa waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeenii gaarka ah oo aan ku soo qaadanay toddobaadkan xeerka bangiyada ganacsiga caalamiga ah oo hor yaalla golaha wakiilada Soomaaliland waqtigan dood fara badan ay ka taagan tahay tan iyo barnaamijkan mid lamid ayna tan ku kulmi doono waa maxamed maxamuud yuusuf maxamed alkacase isku dubaridkii yaxye sheekh ismaaciil iyo injineer maax oo idin kaga tegaya kalsan tv Soomaaliland iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh